iyo xubnaha golaha sare ee jaamacadda Soomaaliya ku xigeenada gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya hormuudiyada kulliyadaha ee jawdiyada macallimiinta hool wadeenada qalinjabiyaasha waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta oo ay ku jiraan saxaafadda qof kasta aniga oo tixgelinaya habmaamuuska maqaamka darajada iyo magaca uu ku joogo xafladda qalinjabinta dufcada 17-aad ee jaamacadda Soomaaliya waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga inaan marka hore si gaar ah ugu mahadceliyo marti sharafta soo ajiibay ogolaaday in ay ka qayb galaan ardayda qalin jabinaysana la qaybsadaan farxadda run ahaantii waa anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Soomaaliya waan idinkaga mahadcelinayaa sida aad noo sharafteenna allah ii sharfo intaas kadib waxaan rabaa in aan halkan hambalyo uga diro ama ugu hambalyeeyo ardayda dufcada 17-aad ee jaamacadda Soomaaliya oo maanta halkan aan u joogno inaan la dabaaldegno kala qayb qaadanno farxaddood waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo hambalyana u diro waalidiinta walaalaha iyo asxaabta ardayda maanta xafladdooda aan joogno waxay mudan yihiin in looga mahadceliyo juhdiga iyo dadaalka iyo waqtiga ay geliyeen in sannado badan ay ardada wax bartaan waxaan leeyahay idinkana waa mudantihiin in laydi xuso laydinkugu hambalyeeyo guusha iyo waqtigii adkaa ee aad u sabarteen waqtigana aad soo geliseen waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan si gaar ah ugu mahadceliyo oo ay mudan yihiin in loo mahadceliyo waa macallimiinta jaamacadda Soomaaliya oo run ahaantii ardayda halkan maanta xafladdooda aan joogno waqti badan geliyey isku dayey juhdi badanna geliyey sidii ay aqoontooda iyo xirfadooda ay kor ugu qaadi lahaayeen waxayna qayb ka yihiin macallimiinta jaamacadda Soomaaliya macallimiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeya duruufaha adag mid dhaqaale mid amni iyo mid bulsho ee ka jira ama ka jiray dalka sannadihii burburkii kadib waxaa kaloo mahadcelin mudan howlwadeennada oo ay ugu horreeyaan hormuudyada kulliyadaha ejowdiyada iyo ku-xigeenada gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda Soomaaliya oo ayagana qayb weyn ka qaatay horumarkiina maanta waxaa waqtiga ugu badan yeelan doona marti sharafta oo la doonayo inay idinla wadaagaan ama ka qayb qaataan ila dabaaldegaan farxaddiinna iyo guusha aa gaarteen mudanayaal iyo marwooyin sida uu ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada Soomaaliya ee jaamacadda Soomaaliya dhanka waxbarashada doctor xasan ardayda maanta qali jabinaysa waxaa halkan jaamacadda Soomaaliya ay ka cadaynaysaa in ardaydaas in ay leeyihiin aqoon iyo xirfad ku filan takhasusyada ay barteen waxna ay uga bedeli karaan bulshada Soomaaliyeed waxaa kaloo xusid mudan in ardayda qalin jabinaysa qayb ka mida oo gaaraya 120 arday ay jaamacadda Soomaaliya ku dhigteen bilaash ama scholarship jaamacadda ay siisa waxaa kaloo xusid mudan mudanayaal iyo marwooyin inaa ogaataan jaamacadda Soomaaliya sanad kasta ardayda Soomaaliyeed waxay siisaa scholarship minxo waxbarasho taasoo loogu talagalay ardayda kaalmaha ka galay waxbarashada ardada la kulmay ama waajahaya duruufo dhaqaale iyo mid bulshaba inay fursad u helaan inay waxbartaan jaamacadda Soomaaliya xilligii la aasaasay oo laga soo bilaabo 2005 ilaa iyo hadda sanad kasta jaamacadda Soomaaliya waxay bixisaa scholarship u gaara ardayda scholarshipkaasoo dadka mudan la siiyo
مدن يا لي مروين يا عرضة قال جبينيسا وها مهمة عرضة إني وقاعدان إن ما أنت وها كدم بيا إن أي لا يدونيو إن أي قيب كقاتان هرمركا يا بدبادين تو مدة صومالية قارهان أيكو أديك سنة حرفتي يا قونتي أي كبرتين جامعة الصومالية سيداس درتيد أردد وحاس على المسؤولية حوجن أردد ما تقلي جبسي سيداس درتيد وحال رواين برشدة أت كسو كردستان وناد هرمر برشدة أت كلا قيب قادتان دلالة لغو هرمرين أيو قيبها كلا دوان برشدة هدين قط وحبرشو عافيمات دقالها يقيبها كلا dardaaran keyga oo aan ku soo gabagabeyn doono waxa weeye in markasta aad ku dadaashaan in xirfadiina aad kor u qaadaan in bulshada aad u noqotaan tusaale dabciina habdhaqankiina iyo talaabooyinka aad qaadaysaan inay ka duwanaadaan qofka aan wax baranin si bulshada ay u dareemaan nafciina waalidkiin iyo walaalihiin ay ugu farxaan juhdigii ay geliyeen waxbarashadiina oo ahaa sanado aad u dheer waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaatiin in waxbarashada horumarinteeda inay muhiim tahay qofka hadduusan waxbarashada hal saac u sabrin cimrigiisa waxaa la yaabaa in culaysyo badan uu ka qaado waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dunida xilligan ama gaar ahaan soomaaliya fursadana waa ka jiraan duruufana waa jiraan waxaa la rabaa duruufaha inay sababin inaad niyad jabtaan fursadahana inaad ka faa'iidaysataan fursadana aad abuurtaan waxaa kale oo muhiima in aad noqotaan kuwa la imaada hal abuur shaqaalaysiin kara saaxiibadiin walaalihiin iyo ardayda soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaynaya oo inaad ka fakerin oo keliya inaad shaqaale noqotaan inaad hal abuur la imaataan oo dad shaqaalaysiisaan waa muhiim waxaa kale oo muhiima inaad ogaataan dunida isbedelada ka socda iyo dalka gudihiisa isbedelada ka socda iyo saa ula jaanqaadi laheedeen waxna ugu darsan laheedeen sida loo jiheyn lahaa bulshada iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed qaybaha ay ka kooban yihiin waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo inaan u mahad celiyo marti sharafta oo sida sharafta leh qiimaha leh dulqaadka leh ogolaaday inay nakala qayb qaataan xafladda aan ugu dabaaldegeyn guushii ay gaareen dufcada 17-aad ee jaamacadda soomaaliya waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu ila sagootiya gudoomiyaha jaamacadda soomaaliya doctor axmed qadar cabdi jaamac wadbada muhiimka ah ee idinkula qaybsaday farxadda xafladiina qaajibinta marka maslaxa iyo meesha dhan waa bedeli rabaa hal isdiyaariyo soo makan hal dhuuqsado waxaan